Yeah. waa horumarka ballaaran ee ay sameysay jamhuuriyadda Soomaaliland tan oo magaalada Hargeysa quruxdeeda la qof kasto oo jecel indhihiisu way ku farxayaan qof kasto oo naxayna indhihiisu way ka naxayaan mahadna waxa iska leh Ilaahay oo u suurta geliyay umada reer Soomaaliland inay ku dhiiradaan wadankooda oo caynka ka dhigaan falilillaahi alhamdu hamdan kasiiran tayyiba مبارك مالين هاي إلهينا هم هرمر انتا كسي بلادن اني يالاتو ايان كرتيني ان شاء الله بإذن الله كريم